berigiyaanu sharaxnay ba waxa een dhici jirtay marar badan in la yiraahdo een iibi fikrado meelaha qaarna waxaad arkaysaa hayba ka shaqeynaysa de kama shaqeynayso fikirku oo waa dadka ku arka deeri ku shaqo geeynaan marka yaani haduu igu iibsanayo waa ila xasan meedane haduu igu iibsanayo maxaaba de buuqa khalortay galiyay baad su'aal noqday miyey jirtaa si looga bixi karo een murankan imiga taagan een walaw lagu kala gadiisan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay oo golaha laftirkiis aanan wada ahayn yani golahay ka wada socoto een waana dabiicadda een arimahan ku dhisan loolanka een ama tartanka ku dhisan een waxa la isweydiya had iyo jeer falsafadu halkay ka bilaabantaa aragtida uu qofku kale yahay nolosh halkay ka bilaabantaa inta badan waxa laga soo bilaabaa ilaahay dabeetana waxa dib loogu noqdaa waxay u yaqaanaan state of nature dadku asalkoodii hore intaana ilbaxnimo iyo waxaan aanay een dixayn sidee ahaan jireen ba ayaa laga soo eegaa een dadku ma qabiil bay ahaayeen ma qofqof bay ahaayeen waa doodii hore ee hybridka yacni halkay kaga jirto isku dhafnaanta dhaqanka iyo ay kaga jirta weyn een marka uu arimahan loolanku markay jiraan waxa soo baxaya markastaba siyaabaha bulshadaasi u kala duwan tahay ay isku qaban karayso een inta badanna dee laba jid baa lagu kala baxaa jid waa jid cadaawadeed oo waa gar cadaawey idhaahdaan waa jid xeer ah oo shuruucdu qaado garta marka garina laba nin kama wada qosliso jidna waa jidka inta badan sulxa ah ee wax isku soo jiida ee isku soo dhaweeya weey een waxa laga yaabaa in aad loo dhaliilo ka sulxa marar badan sidii inta badan aynu arki jirnay dhawaanahan oo dhan een waxyaabaha uu isku dayo xeerkuba asalkiisu waxay idhaahdaan waa restoration of justice waa in dib loo soo celiyo wixii la is yeelay marka aragtida laakiin waxa kala duwan waxa dadyowga loo yaqaano traditional societies ama bulshooyinkii dhaqanka ahaa aragtida ay ka qabaan waxa dib u baahan in la iskaga maqdhabo lasoo celiya ma waxa weeyaan un qoonta la isgaarsiiyey mise xiriirkii dadka ayaa ku jira waxay ku daraan markaa bulshooyinkaasi xiriirka dadka in lagu soo celiyo siday ahaayeen ka hor markaa ay qoontu dhacday jidadka sharcigii ma raadiyaan taa laakiin waxay iskaga magdhabaanoon wixii nabar ah ee la isgaarsiiyo labada qofna waxay ka soo qaadaan inaanay berito isgaran doonin oo ayna wadada ku kulmaynin teeni markaa dhaqanka ahayd ee marka hore horta wax isku soo jiidi jirtay dabeedatana miiska sharciga dul iman jirtay waafajin jirtay waxaa lagu heshiis yahay baa soo gabagabootay waxay noqotay tan kale ee markaa iyadu ah de tutub baa la socon karaa ah oo ah in cod iyo waxaa dee lagu kala baxo marka gartu dee laba nin kama wada qoslinayso xilliga noocaasa reer galbeedku waxay ku nool yihiin odhaahdii Descartes I think therefore I am oo anaa fikira sidaasaan anigu ahay qof u jira yacni waa individuality ama shaqsiyadda qofka aqoonyahan badan oo afrikaan waxay kala hortageen I belong therefore I am waxaad dad baan ka tirsanahay ama ehel baan leeyahay tol baan leeyahay abtirsiin baan leeyahay saa doonta u dhig sidaasaan u ahay qof jira midna jiritaankiisa wuxuu ka dhex raadinayaa fikirkiisa shaqsiga midina wuxuu ka dhex raadinayaa jiritaanka dadka kale ee uu xiriirka la leeyahay waa halka horta aragtida dee qabaliga ah ay ka soo unkamayso soomaalida hadda waxa la isweydiin karaa waxa weeye waa sababahan u idhaahdo arrimahan qabiilka waa inaan su'aalo badan iska weydiine maxay haweenku qabali u noqon waayeen maxay qabiil u noqon weyday marka inanka iyo inanta reerka ka wada tirsan ay reerka cod ka wada doontaan tusaale ahaan maxay u wada noqon waayeen wiil iyo gabadh reerka ka wada tirsan gabadhu cidda qabta loogu fiirsanaya cidda dee ay u dhaxday loogu fiirsanayaa
ninkan aan loogu fiirsanayn yani waa su'aalada meeshan hor imanaya way een barigiyaanu sharaxnay ba waxa een dhici jirtay marar badan in la yiraahdo een iibi fikrado oo dadka dadka campaignka ku la jira fikrada iibi meelaha qaarna waxaad arkaysaa hayba ka shaqeynaysa dee kama shaqeynayso fikirku oo waa dadka kuwa arkada inay ku shaqo geynayaan marka dadkan umaad ballan qaadin wax xun maxaabad yani haduu igu iibsanayo waa ila xasan maydhane haduu igu iibsanayo maxaabad ee buuqa kale hortay geliya baa dee su-aal noqonaysa marka su-aadaydu kumaan dhaliilay maal dee ka wadaaye laakiin fursadaha madaxa waxay yeleeyey inaad raadinaysan waxa dadka u qaban kartaane waa su-aad waa ila ibraahim inay macno leedahay iyada laftarkeed oo la iibin karo berigii baanu iswareysanaa wada musharixiinta ahayn oo su-aad waxay kaga nasiib badnayd xagga reerka iyada waa laga soo ansixiyey aniga xataa markaa laymaba laysma kay raacsanayn oo duruufaha ragga ee laysku wada qaadayo iskuguma wada jiraan sidan loo mooday inay iskugu wada jiraan ani reer ii fadhiistay oo yidhi dee waanu isku raacnay dee ma jiro laakiin dee toliyo codeeye wuu jiraa eeg haddaa labadaa aynu kala garanno reer halkaa ii fadhiisto waan u codaynay ninkaa waan u codaynaynaa ay naga guddooma yidhi dee ma jiro sidii dhici jirtay tol codeeye iyo codeeyena waa jiraan marka mararka qaar dee waa galgal waxa weeyaan waad galgalanaysaayo dhulkaad is dhigaysaayo habaaskaad isku qasaysaayo waar dee tollaayeedaad badanaysa taas waa taa anigu waxaan aaminsanahay ama corruptionka ha noqoto ama arrimihii faraha badnaa ee aynu ka hadlayna ha noqoto 30 sano ee aad iminka jirno ubucda iminka dhibaatadeennu kasoo unkamaysaa waa dastuurka dastuurku 3 mushkiladooda waaweyn buu leeyahay aragtidayda weeye waa 1 mushkilada sida dastuurku maamul ahaan awoodaha u qaybiyey iskuma dheelitirna 3 waaxood ee dabar isku noqon lahaa ee kala qaban lahaa iskuguma dheelitirna waa 2 waxa weeyaan dastuurku kama jawaabayo waa halka aragtidii maxamuud aan uga dhowdhowahay xaqiiqadeena mujtamac bulsho ahaaneed kama jawaabayo shakhsiyaad buu aqoonsan yahay reerihii aasaasay Soomaaliland baqad eegto marka lagu baaqayay Soomaaliland beelaha waqooyi baa ku taala beelahaasi meesha uu ka saaray dabeetana beelihii qaab kalunba isku soo dhigeen oo xisbiyuun bay galeen iminka markuu xisbi hadlayo inay reer hadlayaan unba la moodayaan waa qodob 2 oo muhiima qodobka 3aad waxa weeyaan waa legitimacy-ga dowladnimo meelo badan waxaa determine gareeya cidda majority-ga ah cidda majority-ga ahi hal reer baa loo haystaa Soomaaliland majority-gu waa cid kasta oo powerful ah oo wiiqi karta Soomaaliland-nimada halkaa ii fiirsada ma aha yaa ugu tiro badan uun ma aha meelo badan ba waxaa lagu tilmaamaa haweenkoo kale the 52% minority waa talada saameynta ay ku leeyihiin weey waxa ka saameyn bata meelo badan wax aan debay fudnayn kuwa rag iyo dhane waxba ka saameyn bata guruubyo yaryar oo dee bulshada ka mid a ayaa kaga saameyn bata siyaasadda iminka meelaha halista ah ee taa ku dhex jirta waxa weeye 3 xisbi tirada 3 xisbi halis bay inagu tahay waxay inoogu tahay reerihii Soomaaliland markaad eegto waxaa la odhanayaa darifyadana 2 ugu waaweyn iyo beeshii dhexe hadday caddaato in ayna cidi ku guuleysan karin oo cid uuna had iyo jeer ay helayso waxa ku adkaanaysa ciddaas markaa ku guuleysanaysa maaha kuwa aan ku guuleysan karin inay aaminaan Soomaaliland-nimada 2 beesha dhexe laftarkeedaad u imanaysaa gudaheeda haddii 3 baa ugu waaweyn intuba waxay saameyn ku yeelan karaan inaynu u warwarno nabadgelyadeena hadday caddaato ama cidi aragto in guuldarradu ku soo noqnoqotay dhowr jeer hadday ku soo noqnoqoto
أمان كينين ورورينا هدان ترد حسبيادو بدن أن فرصده بدن لغو ترتميو دور والب أمان كين وين ورورينا مركها دستور عقبتها سولية هي هدان كا أينا وحبك قبرنا وحيك خلا وحوي وفرجود كودن داير واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشى سما ما شاء الله سحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها